ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل. جلسان دلين يرادا حافظين تاها عيدن كبوليس كاميتا رنتي أيغو إس أبا بولي أو سيدا الله سعطان بعد براه بلشاكو عرقتين مالين تا جمعها أيغو انتي قريه هو دي سوجي مادام كوح كوح كسو بعناية. ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. وحن فيليا مانتا ويكدو انتهي مالمي حفلة ذا هورا لسكوه مانجري هولشان غارهان هول كان اسكول بلوسية حفلة ذا ووين ولوقا مانجري حفلة ذا مانتا ويكدو انتهي محايا يلي سي يوشيغين علماء الدين كي هل كان كاذا شيء مدحدي هل كان كاذا شيء وزير هل كان كاللي لمان وحي شيغين خيرك يوين انت iyo sharafta uu leeyahay quraanka kariimka ah maxaa yeelay quraanka kariimka ah waa qowlka ilaahay weeye ilaahay baa ammaanay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa ammaanay culimaauddiinkii baa ammaanay ummadda muslimka ah oo dhanna way ammaaneen wax ka weynna ma lahan qur-aanku isagaa ugu sarreeya kalaamka ilaahay weeye waxaa sharaf noo ah haddaan nahay wasaaradda amniga gaar ahaan خلصك بولسك الصوماليات إن المرقاتي كتهين ومضى الصوماليات ملك شتوت جوكتان إن ما أنت بولسك الصوماليات أو جاري هيرك أسر يجي أو أه وحلا بق مريو أما كر لوق هذا أما لوينيو وحي وقي ما بدنا أو ها قران كريمك وين أنت يسي إن إيشوب نجاي ما أنت أو تطويل هاتك بشي أغسطس لو كوني أفر هاتك إتاي بولسك الصوماليات كلية جاركم أهن arrintan weynaynta diinta islaamka soomaali buliga diinta way weynaysaa boqolkiiba boqol waa muslim baa la yidhaahdaa innaba ha yaraatee way barax tiran tahay baarlamaanka labadiisa aqal bar dhaweyto ama kalfadhigii horeeto maray ansixinayeen dastuurka afarta cutub ugu horreysay waxaa ku jiray wax la yidhaahdo soomaaliya waa dowlad muslim ah sunni ah oo shaafici ah oo wada ogtihiin kor baa loo qaaday maxaa la yidhaahdaa diinta islaamka dastuurkan soomaaliya ee haatan muxuu ahaa kumeelgaar ka baxayana waxaa ku qoran qodobka ugu horeeyo dastuurka soomaaliya ka mid maahan wax diinta islaamka khilaafsan wixii diinta islaamka khilaafahaya banaanka la dhigahaya marka koowaad ba saas waayo maxaa yeelay diinta islaamka kow noo ah way macnaheedu waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa taliyaha booliska soomaaliyeed hoggaanka tababarka iyo hoggaanka maxaa la yidhahdaa wacyigelinta iyo hoggaanada qaabilsan arrintan ee arrintan soo qalqaaliyey iskuna soo dabariday aad baan ugu mahadcelinahayaa waxaan idin farhayaa ka wasaarad amni ahaan lana hortegi doonaa maxaa la yidhahdaa golaha wasiirada booliska soomaaliyeed shuruudaha lagu qaadanahaya kow inay noqoto xaafidul quraan
هدي لدي جري وحلي راهو شهادة دقريه كوات يدقريه اللبات وفعيهن مدني وفعيهن إلا برتو لكن وإنا كنقنا سيد إلهي بكو وقران كبرني وح الله وحي أترتمه هذا نرى الصومالية ده أترتمه سوح برشة ده أكاديمية ده ليلى سرقالكا سرقال حجيكا هي الدبلة ده بقى إن أن كنقنا هدي إلهي راهو منهج كنا كوات إن أن كو كنقنا حافظ القرآن سيدي شيخ مختار وشيخ هي أما القرآن كو نوشيك أما النبي كو نوشيك أو لو كان هرمرين هي دكي كوشي هي دي محوها حتى قال لدي وهذا نوشيك كينا هي يا قبر الله هرمريا قف أوحى فتسن سيدي الله لها يا الله هرمريا قف أوحى فتسن يا الله وصلت كي محوها مكو حافظ القرآن كي سؤولها وإن قادنا هدانا هي بهذا أمنيك قارهان بولسك الصوماليات هي نبتسوك الدبا dadk koow aan ka dhigayno waa inay noqdaan dadka xafiid quraanka ah waa ku celinayna waa ku celinayna waa ku celinayna insha Allah golaha wasiiradana waa geyn doona maxaa la yiraahdaa dawladda waa hor dhigi doona waa nal qaadan doona insha Allah taala maxaa yeelay sida hadda loo sheegayay ayadoo koow ay noo ahay maxaa la yiraahdaa muhiimada ay muxuu ahaa diinta islaamka noo leedahay markuu soo noqday madaxweyne xasan sheekh maxamuud muxuu ahaa 2022 wuxuu ku dhawaaqay asoo shaqo kala bilaabin inay isugu imaadaan culimada diinka Soomaaliyeed meel kasto joogan dalka gudahiisa iyo dibadiisa waad ogeydeen shirweynihii baa noo qabsomay koowaad oo Sheikh Muhtar Robo oo wasiir ahaa uu hoggaaminayay culimada diinkana ay joogeen maxay yeelay waaga hore xogaa waxa jirjiri jiray maxaa la yiraahdaa aragti kala duwanaan ay culimada qabtay tii ayada ahayd si meesha looga saaro shirweynihii waa kii noo qabsomay waa tii shirweynihii la isku raacay waxaad ogeydeen oo fiicnaa khawarijta iyo waxay dalka ku hayaan iyo marin haawinta ay dalku sameeyaan oo diinta ku soo gabanayaan waa tii fadwada aragtay la soo saaray oo la yiri waa khawarij waa la dagaalamaya qofkii dilana waa ahlu janno qofkii dilana waa ahlu janno tii la soo saaray midaas ayada ah waxay ka dareemaysaa muhiimadda ay dawladdan oo hoggaaminayay barashar xasan sheekh maxamuud ay diinta islaamka ku leedahay saasii leeg shirweynihii labaadna waa kii usbuucii dhawayd la soo xiraayay ayuu isku duwan waxaan ku faraxsanahay شروين لو مركل سوحر هاي شق مختار روبو وزير كنجة أمريكا أي ربي صلي على الحبيب محمد قاضي هذه هاد برجع لستي علماء ده وخوض قاضي ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل هم الكرماء وعلى الآل من هم الكرماء وحن كوضا وحن إحسوسي هبين كاس أيوب بيج أد يا دولي بقرح بضن بورنا ونفتي ومدي سومالي دو أسرع دي علمدي أسرع دي دولدي أسرع دي booliski Soomaaliyeed oo maxaa la yiraahdaa maanta ku tartamayo quraanka kariimka waxayna tusaysaa inuu dalka Soomaaliya soo hagaagay waxayna tusaysaa inuu Soomaaliya israacday waxayna tusaysaa kuwa khawaarijta ah ee ku gabanaya diinta islaamka inay khawaarij yihiin oo diinta islaamka banaanka ka yihiin waxayna tusaysaa inay waxay ku sheekaystaan ay tahay dibka umada Soomaaliyeed dibka bulshada Soomaaliyeed dhiga bulshada Soomaaliyeed wax kale oo ay hayaan ma lahan meelihii ay haysteen oo 16 ka sano ay haysteen oo ogtiin iskuulna ma lahan dugsi quraanna ma lahan meel maxaa la yiraahdaa islaamka isku imaadaanna ma lahan horumarna ma lahan ganacsina ma lahan maxaa la yiraahdaa hataa dadka maxaa la yiraahdaa masaakiinta ah ee soo barakacay waxa loo geynayaa taa ma ogolo daawada loo geynayaa ma ogolo raashinka loo geynayaa ma ogolo maxaa yeelay waxa weeye khawaarij weeye waxay u taagan yihiin oo kaliya inay ummada Soomaaliyeed ay anuu ka jiraan inay ummada Soomaaliyeed igoo daadiyaan inay ummada Soomaaliyeed kala diraan taas markaa waxa lagu gudbi karaa in la helo dhalinyaro saraakiil ah oo saano kala maxaa la yiraahdaa quraanka xaafidiin u ah oo beenta ay sheegayaan ummada Soomaaliyeed iyo waxay ku shubayaan 16 ka sano ka shubo oo la yiraahdo waxay ku shubayaan been baahayd midana sax ah diin islaamka saaray dhigaysa saasana loo muxuu loo shaqeynaya waxaan ku faraxsanahay maxaa la yiraahdaa culumadan
maanta korsada loo muxuu ahaa tartanka loo furaayo oo u ah hordhac kuwa noo imaan doona farada badan oo sheekh mukhtaar uu sheegahayey kuwa axaadiista yaqaana kuwa tafsiirka yaqaana kuwa maxaa la yidhahdaa fiqiga yaqaano kuwa muxuu ahaa luqadda yaqaana iyo kuwa kaloo badan oo imaan doona ay ka mid yihiin ayaa maxaa la yidhaahdaa waxay daliil u tahay maxaa la yidhahdaa garaafidkii khawaarijta inuu hoos u dhacayo garaafadkii ummadda soomaaliyeed iyo ku dhaqanka diinteeda iyo wixii dhabta ahaana inuu kor u soo baxayo habeen hore mar laba sano guuradii maxaa la yidhaahdaa la dhigahayay xukuumadda dan qaran madaxweynaha khudbad dheer buu ka akhriyay khudbaddaas waxaa ka mid ahaa ma sheegayna waxaan jirin buu yidhi waxaan ummadda soomaaliyed u sheegaynaa waxa jiro labadaas sano waa la soo dadaalay laakiin sanadkan waxa noo imaan doonaa ka fiican buu yidhi oo ka badan maxaa yeelay soomaalidu waxay tidhaahdaa sac sagaal bilood joogo iyo sabuul caanaysta siriiq baa u dhexeysa macnaheedu waxaa weeye sabuulka hadduu caanaysto lama duwan kara lakiin wax baa u dhiman bilka bacdi waa la duwanayaa haddii ilaahay ka dhigo ama labaatan beri camarka bacdi waa la duwanayaa saca hadduu sagaal bilood joogana dhaliinkiisa waxaa uga dhiman maalmaa uga dhiman barwaaqadaas uu madaxweynaha noo sheegay iyo koritaanka aan korayno maxaa la yidhahdaa dhinac walba ka korayno haddii ahaan lahayd maxaa la yidhahdaa tacliinta haddii ahaan lahayd waxbarashada haddii ahaan lahayd muxuu ahaa qur-aanka kariimka ahoo aada iyo aad aan u wada qaadanayno waxay noo muujinaysaa soomaaliya inay u socoto meel doog leh oo ay noo dhowdahay weliba meesha lagu furi lahaa sidii uu noo sheegay horseedaha saanka oo ah madaxweynaha qaranka waxaa loo socdaa buu yidhi meel dhow sanadka intuu dhammaanna wax fiican bad heli doontaan buu yidhi tii ayada ahayd way noo muuqataa mar hadday culimaaduddiinkii iyo wasaaradda diinta uqaafta iyo wasaaradda amniga iyo booliskeedii nabadsugudeedii iyo militarigeedii ay isku wada duban yihiin markaa militariga leeyahay militariga qayb ka mid ah xasilinta ka qaybgalayso oo maxaa la yidhahdaa bulus militaare ah ilaahay idinkiis ayagiina shabaabkii iyo khawaarijtiina waa dhumahayaan annaguna waa soo kacaynaa waana soo kacnay samir yar baa la rabaa marka oo ahayd qoolka ugu dambeeyey oo sheekh mukhtaar uu sheegay shanta qodob oo ahaa midka ugu dambeeyey samir samirkaas yarka ay noo dhiman inaan cagaha dhulka ku sheexajinaa noo dhiman khawaarijta waa laga adkaaday derbiyaday madaxa ku garaacaysaa warar been ahoo waxba ka jirin bay meelaha ku waxaynaysaa waxaasna dhag looma dhigahayo waa maxaa la yidhahdaa waa laga soconhayaa waa la guulaystay maxaa la yidhaahdaa soomaalidu waxay tidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa eygana iska yeero safarkana socdo meelaha ka yar yeeraano laakiin safarka waa soconhayaa nabadda waa soconaysaa ummadda soomaaliyeed mataqaanaa iyo midnimadeeda iyo magaciisigii muxuu ahaa iyo hawsha ay wadato waa ku guulaysanaysaa haddaan marka wax yar odayaashii iga horreeyo sharif ibraahin lahaayoo sheekh aadan dhaayo uu lahaayoo sheekh mukhtaar roobo uu lahaa kulli culimadii ahaayeene anigu culimo maahiya laakiin xoogaa dhegtaa wax ka mamqlaaye nebiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi yaa kugu dhow baa la yidhi aqra yowmul aqra yaa kugu dhow baa la yidhi waxaa iigu dhow buu yihi ninka iigu salli badan oo salliga mataqaana aada u badiyo kan kasta kan uu iga jecel badanyahay oo salliga uu iga badanyahay baa iigu dhow buu yidhi a la yidhi hadduu saas yidhi sayidina caaishana waxaa la warsaday dabeecaddii nebiga ka waran baa la yidhi xadiis kaluu ahaa dabeecadda nebiga waxaa weeye tiri kulligiis qur-aanka u ahaa buu yidhi qur-aanka ayuu ahaa dabeecadda nebiga o dhan qur-aanka u ahaa buu yidhi marka dabeecadda nebiga hadduu qur-aanka ahaa qur-aankiina annagaan maanta kor u qaadnay waxaan u malaynahay nebigana u dhawan doona annagana insha allahu ciidan ahaan boolis ahaan iyo insha allahu maxaa la yidhahdaa koorsada noogu horreysa oo maanta tartanka loo furayo jeneraal shulub iyo taliyaashiisa waxaan ka codsanayaa inay waana ugu mahadcelinayaa sidii ay arrintan u oo nala dhiirigelisaan dhallinyarada xaafidiinta ahaa ee ciidanka boliiska ka midka runtii ayagoo is abaabulay oo sidaad la socotaan baad baraha bulshada ku aragteen maalinta jumcaha iyagoo intay guryahooda isugu yimaadaan koox koox ku subcinaya waxaan garanay inaan dhiirigelin u samayno inaan soo bandhigno quruxda iyo bilicda dhallinyaradaasi ay leedahay inaan soo bandhigno oon tusno dadkeenna ciidanka boliiska inay ka mid yihiin dhallinyaro tiro badan oo runtii qayb hadda ku soo biirtay ciidanka iyo kuwa hore ugu sii jiray intaba oo ah dad ehel u aha diinta inay ka buuxaan oo ay ku jiraan inaan dadka soomaaliyeed tusno idinkuna aad mukhraati ka ahaataan
سياسة الدولة وحق عصمها ما أنت إن دين تين الحجيو قد إسلام إنه نهاي وإنه كل قلنا شروع لأننا لفدور بيوتها هاي شريعة الإسلام هنا إنه ما ركتي كل قلنا إنه حجينه قيبت أقوين أي إنه تهاي لكن تن ما أنت أقوم جو قانون نهاي وامد هولكم كعصم إن بدن بعد هولكم مناسبة أترك سو قيب كشير مناسبة وأوين وقارن كأنه هرتبين أولى الله وقبتي ما ركتي هولكم لكن إن سيدي مناسبة هالوس وعمرة يي ما أنت لوجو سو عمرة ترتن قرآن آخرسا وعيدا كبوليس كتحديسا وحن رجيني إن إنا يوحف عنن وكسبحه إذا ماذا قلب كسيد أوردن نسيد هذا أنو كور قمنا أما فريت أن هذا ماذا حذين نقرن أي نفرين أي تهاي إن أن كل رجل إنه إن أباب لنا ويقان أن دليرة ذين يدت كأن ويل يدليرة أنت قد أحلى دينتا وين نقرنا إن أن أباب له أن رجل إنه أن صار صار نضت كتصنع دمان إذا ماذا قلب كسيد إيو حرمها دولة ده way ka socon doontaa hadii alle idmo anagu waanu ugu horeyna waxaanu tixgelinay oo ciidanka booliska siyaasad ahaan uu tixgeliyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ku soo biireys iyo kuwa ku soo biiray hore ugu shaqeynayay ciidanka kamidka ee diinteena yaqaana ee haafidka ee ama aan laga warqabin oo aan talisku ka warqabin ama dadka Soomaaliyeed ba uusan ka warqabin inaan ku dhiri gelino hadii uu cusub yahay oo ciidanka ku soo biirayna shuruudaha iyo habraacyada ciidanka lagu laga mid noqonaayo inaan ka dhigno qodob kamida oo ka ugu muhiimsana inuu yahay maaragtay xaafid ama uu diinta si fiican ugu yaqaano inaan maaragtay aan kala mid dhigno shuruudihii hore ciidanka loogu qaadanayay ahaa inuu dugsi sare haysto iyo wax u dhigma iyo jaamacad inuu haysto iyo wax u dhigma marka runtii si fiican bay noogu suurta gashay dhalinyaradeennuna maaragtay dhalinyaradeenna Soomaaliyeed ama dadkeenna Soomaaliyeed ba 900 waa dad lagu soo barbaariyay diinta iyo akhlaaqda ama 900 aan dhaho marka munaasabadan maanta aan nagala soo qaybsan gasheen waxay ku salaysan tahay dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno dhalinyarada ciidanka booliska kamidka ah ee ayagu is abaabulay ee na tusay inay yaqaanaan maaragtay diinteena oo ay xaafid yihiin inaan soo bandhigno oo nala aragtaan intaasay ku salaysan tahay waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iideysan doono dadka Soomaaliyeed aan uga faa'iideyn doono ayaguna ay ka faa'iideen maaragtay kaga faa'iideysan doonaan wacyigelinta iyo baraarujinta ciidanka booliska dhexdiisa oo ilaahay ugu dhawaadaan oo ay u sheegaan maaragtay waxa xun inay ka wacyigeliyaan oo ay ka wacdiyaan waxa wanaagsanahay u sheegaan ayaguna akhradooda ay ugu dhawaadaan dadka Soomaaliyeedna inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliska inay leeyihiin dhalinyaro ama dad wiilal iyo gabdho isugu jira oo wanaagsan oo waxa fiicanna u sheegi kara ciidankooda waxa xunna ka reebi kara dadka Soomaaliyeedna si fiican oola dhaqmi kara oo maaragtay wax wanaagsan u sheegi kara guud ahaan inaan leenahay inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed ujeedkayaga maanta waa intaas waxaa la socotaan muddooyinkii la soo dhaafay ururro ku gabanaya diinta oo u fasiranaya siyaabo aan sax ahayn oo dadka dhiiggooda ku banaysanayay inay maaragtay qaribeen waddankeena oo ay maaragtay marin habaabin fara badan ay ku sameeyeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed dhalinyaraduba ha ugu badato inaan kala dagaalanno fikirkaas ciidanka dhexdiisa iyo bulshada dhexdooda annaga oo maaragtay kaashanayna ama maaragtay ay nagu hoggaamin doonaan culimada Soomaalida ay nagu hoggaaminayaan ooga dambeynayno annaguna inta karaankayaga inta aanu hayna maaragtay aanu mas-uulka kana dhalinyarada iyo culimada ku dhex jirta
inaannu banaanka soo dhigno oo nu wacyigelin xoogan aanu ka samayno bulshada dhexdeeda isdhexgalka bulshada iyo buliiska iyo buliiska dhexdiisa intaba marka ujeedka iyagu waa intaas weeye inaannu dhiirigelinno oonu ku dhiirigelinno maaragtay dhallinyarada culimmada ha ciidanka ku jirta ay inayna cumaamad iyo koofi keliya ayna ku dhex wadanin ciidanka dhexdiisa inay madax ka dhex noqdaan oo iyagoo madaxa ay hogaamiyaan oo culimnimadooda ay ku hogaamiyaan. waxa loogu nugul yahay ama loogu dhaga nugul yahay ee maantay wax lagu hogaamin karaay waynu ognahay waa diinteenna wey. marka inteennii hore ee shaqada ku jirtayna kamaanaan tagsanayn waanu ku dhaqmaynay waanu ku hogaaminaynay dhallinyarada iyo saraakiisha wiilasha iyo gabdhaha isugu jirtay ee xufaada ee ciidanka buliiska ee kumanaanka ee ku jirana inaanu kor soo marin haddii allaydmo oonu hor maaragtay hormuud aanu oga dhignay ciidanka go-aankaan qaadanayna kaas weeye haddii allaydmo nimankan khawaarijta ee marin hawaaminta ku wada dadkana inaan kaga hortagno oonu iskaga difaacno dadkeennana aan kaga difaacno annaguna aanu iskaga difaacno maaragtay ayaanu ku dadaalaynaa haddii allaydmo. intaa markaan ka baxo waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socdaa dalka marar hawaabin xooggan oo ay sameynayaan khawaarijtu oo ay dadka soomaaliyeed iyo dowladda iskaga horkeenayaan oo ay leeyihiin canshuur baa laydinku soo rogay iyo hantidiinnii baa la dhacayaa iyo maaragtay idinkaa la idiin dan leeyahay ay leeyihiin waxyaabaha marar habaabintaa ay samaynayaan ay tabardarradu u geynayso waxyaabahaan rabno inaan kaga hortagno ayay qeyb weyn ka tahay maaragtay dhallinyaradani haddii allaydmo iyo kuwo badan oo kale oo la mida. waxaan rabnaa inaan dadkeenna aan u sheegno way og yihiin nimankaas tabardarridooda way ka warqabaan way la socdaan meesha ay u socdaan oo ay u hogaaminayaan oo ay leeyihiin maaragtay waan joognaaya imaada inay tahay meel naareed oo ina ahayn meel dan u ah qof muwaadina ama qof soomaali aha maaragtay iyo qof ku nool waddanka midna aan dan ahayn inay u jiidayaan oo ay iska garanayaan. dadkeennu way ka bararagsan yihiin inay qarxiyaan oy dilaan dhaqaalaha ay ka qaadaanna ay ku dilaan ay ku burburiyaan. marka waxaas waan ka waantoonay dadkeennuna wuu ogaaday wuu ka waantoobay isaguna canshuur qof lagu cadaadinayo oo aausan xaq u lahayn ama baadihi ma jirto. taas dowladdeennuna way ka hadashay xukuumaddeennuna waxay ka soo saartay amar wixii ka baxsan nidaamka dhaqaalaha ee dalka u yaalla wixii ka baxsan inayna cidina qofna ku khasbi karin annaga ciidanka buliiska ahaana aanu fulinayno haddii allaydmo amarkii ka soo baxay golaha wasiirada iyo madaxdeenna sare inaanu u hogaansami doono haddii allaydmo oo aanu fulin doono cid kasta oo ku kacda nidaamka nidaam aan waafaqsanayn habraacyada loo dejiyey dhaqaalaha dalkana cidina ayna waxba ka samayn karin ciidanka buliiska dhexdiisa iyo banaankiisana aanu kala dagaalami doonaa haddii allaydmo wax kasta oo falxuma haddii allaydmo oo bulshada dhexdeeda culays ku ah. aada iyo aada baad u mahadsan tihiin. waxaan aada iyo aada idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ka soo qaybgalkiina iyo sidaad noogu sharafteen. dhallinyarada tartamaysana waxaan leeyahay guulaysta maantay waa bog cusub oo u furmay dadka soomaaliyeed iyo ciidanka buliiska. waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwii lagu daydo oo wax weyn oo maaragtay maantay aan maskaxda ku hayno ka bedeli doona ciidamada qalabka sida iyo aragtida ciidamada qalabka sida ay dadka soomaaliyeed ay ka qabaan wax weyn ka bedeli doona inaad noqon doontaan